madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubla ayaa waxa uu sheegay in la bedeli doono magaca guud ee hadheer loo yaqaano hirshabeelle. warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena cabdishakuur cabdullaahi axmed cabdishakuur shaasha. madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubla ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay magac shacabka labada golo erga matalaysa ay diyaariyeen, kaasi oo hirshabeelle, waana magaca maanta hirshabeelle ay magaca ku leedahay ee shaqeeya oo keliya. Cali Cabdullaahi Cusubla, madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle, ayaa sheegay magaca hirshabeelle inuu yahay magac aanan markaasi dadku intooda badan ku qanacsanayn. Cusubla ayaa sheegay in la bedeli doono magaca, waxaana tusaalooyin u soo qaatay maamul goboleedyada dalka ka jira magacyadooda sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Cali Cabdullaahi Cusubla ayaa sheegay haddii gabar shalay Isniina loo bixiyey in maanta loo bixin kara Laylo, shacabka reer Hiiraan haddii ay doonayaan in laga taga magaca hirshabeellena laga tagi doono. waxa uu sheegay in baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabeelle la hor keeni doono magac cusub oo ay dowladani yeelan doonto. waa kan Cali Cabdullaahi Cusubla oo la hadlayay qaar ka mid a shacabka reer Hiiraan oo ka dalbaday in la bedelo magacan. waxaas marka waa magac, laakiin magac qurxoon waa hadda sida u ah. gabar waxaad arkaysaa la dhihi jiray markeedii hore waxau ahaa Isniin, laakiin hadda la baxaysa Layla. marka taasoo kale horta aysan naga noqon waxa waa deegaankeena waa dhulkeena, balse stage waxaa jira magaciiba ka tagay Soomaa labada stage u dambeeya Galmudug hirshabeelle magacyadoodu yihiin oo nidaamka nidaam dowladda ayadu la sameynaysay maamul, maadaama dadka gobolada kasoo jeedaayo oo dadka xataan bulsho u badan yihiin dowladda halka aysan macalo weyn aysan gobolada ku sameynin. laakiin haddana Puntland gobol la yidhaahdo oo gaara ma jiree, intaa marka laisu geeyo magaca baybakool iyo shabeellaha hoose saddexdii gobol magacyadu saasay u jiraan waxaa loo bixiyay Koonfur Galbeed Soomaa, Jubbaland gobol gaar oo layidhaahdo ma jiraa, Jubba hoose, Geedo, Jubba dhexe, sidaasay magaca Jubbaland la yidhaahda waxay diideen inay ka tagaan webiga Soomaa. haddaad tidhaahdaan magacaan hala bedo dhowr boqol kala duwan waa ka dhigan baarlamaanka horta Geedo. laakiin waxaan rabaa talooyin badan aan imaan doono. waxaa imaan doona labadan gobol magac cusub ah la saaro sida Puntland, sida Koonfur Galbeed. taa ayada hadii la sameeyo ka warran ma ku qanacaysaa? oo Hiiraanka iyo shabeelle dhexe magac la yidhaahdo kanba ma la soo hadal qaadan ala kulli xaal, baarlamaanka hirshabeelle hadda magaca waa hirshabeelle. baarlamaanka hirshabeelle dalabka iyo talada kuwada waxta fikirkaas oo xildhibaanahan waa jiraan hortaleed waa fardhigayna hadduu ilaahay yidhaahdo